waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka ee maanta ku yidaysa ciidul adxa al-kabiir waxaan leeyahay caam saciid kullu caam wa antum bikhayr wa caasaakum min cuwada aad bay ugu duwan tahay ciidan ciidii kala duwanaa in badan kuma soo tukan ciidii hore maanta iyagoo waan ku soo tukaday garoonka aad baan waxa ugu hambalyeynayaa dhammaan ummada muslimiinta alxamdulillah wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda waxaa looga ciiday sidii hore si aad uga fiican oo kalsooni leh nabadgelyaduna aad bay u sugan tahay anoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan salaamo laanta amniga deegaanka soomaalida ay ugu horreeyaan ciidanka liyu booliska oo maalmahan iyo maalmihii ka horreeyaba ka shaqaynaya amniga run ahaantii la'aantoodna kalsooni fara badan ayna jirin munaasabada noocan oo kale inay magaalada ka dhacaan waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo shacabka soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciidan waxay ciidii hore kaga duwan tahay run ahaantii lama soo qaadan jirin telefoonka oo kale marka mobilkaagii baad wadataa xaafaddii uma laabanaysa mar haddaad mobilkaagii wadato suuqaad iska sii gelaysaa ciidii hore waxaa dhacaysa inaad xaafaddii u laabato telefoon keliya marka dhallinyar fara badan aad bay ugu faraxsan yihiin dadka waaweynna ku faraxsan yihiin waa ciid aad iyo aad u wanaagsan walaal ciidda ciid mubaarak baanu leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciidda arafo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cimrigiina soo gaadhsiiya maanta ciidda joogta yaanu ilaahay kaga mahadnaqaynaa ciiddan iyo ciidihii kale waxay ku kala duwan yihiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caburin iyo ciiltoona ma qabno culimmo saalaxa madax saalaxa shacab xorriyad haysta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan cimriga nagu horay noo siinin soomaali midaysan annaga oo maxay ahayday aad iyo aad u faraxsan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin annagii oo raggii iyo haweenkii diinta islaamku say jidaysay shareecada muslimku ay noo qaaday oon ku qanacsannahay oo dadkii dumarkii raggu waxay kala ahaan jireen inay kala sarsooraadaan sidii shareecadu sheegtay baan iyaga ku jiraa faasiqii iyo isdhexboodkii iyo dhibaatadii waan ka baxnay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dumarkii oo gaari tukan raggii oo gaari tukan dadkii oo rag iyo dumar u kala baxay dadkii oon macsiyo lahayn dadkii oo munaafaqo lahayn dadkii oon dhib lahayn dadkii oo maxay ahayday xorriyad iyo xalaal u baxay adoo sidaa doonta iyo saad maamusho iyo saad doontaba iska yeeli kara alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaanu leenahay ilaahay idamkii madaxda iyo mustaqbalka diintii aasnayd noo soo bixiyey ee na siiyey kala dambaynta iyo dumarka iyo ragga iyo xorriyadda iyo maxay ahayday wax walba yaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxoodana allaha noo raajiyaan leenahay annaguna kuwii maalee ka midha dhaliya allaha naga dhigaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baan ugu faraxsanahay maasha allah ciid aad iyo aad u wanaagsan baa noo dhacday aad baan u faraxsanahay waxaan jeclaa inaan salaamo muslimiinta dhammaan intuu adduunka wada joogaan wixii muslim sheegto ciid mubaarak baan idin leeyahay waxaan salaamayaa walaalahay oo joogaan jarmalka walaashay muna khaasatan oo iminka nuuna yar uu ku soo biiray hambalyo nuunahaaga iyo ciidda wanaagsan maasha allah wallaahi runtii aad iyo aad bay u qiimo badnayd ciid la mida kolley anigu maaratay intaan ku iiday magaalada jigjiga lama ma arkin ciid aad iyo aad u qiimo badan baa ahayd bulsho weyn baa isugu timiday meel la kala maro la waayey aad iyo aad bay dadku maaratay farxadda ciidda u wada qaybsanayeen oo maaratay si fiican waxyaabaha ku farax gelin maxaa ka mid a waxay ka mid ah iyadoon maaratay meel kaloo la fiirinin dadka farahooda farabadnida dadka dadka maaratay bulsho weynta hadda ka hor deegaanka dadka ku yiidaya ee maaratay caasimadda magaalada jigjiga way ka yaraan jireen intan laakiin hadda meel aad marto ood wadaweyn waddadii weyneed ee halbowlaha magaalada yaa dad farahooda aad ka yaabayso maaratay meel aad ka marto ayna jirin taa keliya farxada runtii waxaan maaratay aan mar walba aan jeclaan lahaa si mar walba nabadgeliyo maaratay iyo isjacayl loogu ciido waa inaan midnimada ilaalino dee wallaahi ciidan oo kale weli mubaarakba ciid ka wanaagsan oo sidan loo tukaday weli mubaarakba dee waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr marka waxyaaba ku farax geli maxaa ka mid a wallaahi waxaa ka mid a sidaa dee maxaan ku rahdaa nidaamka loo diyaariyay ee loo tukanayo sasafka sida loo hagaajiyey sida laysku maqlayo wallaahi si aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursadan yaa salaamaysaa marka xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan xaliimo maxamed aabbaha ismaaciil aadan walaashay ifraax walaalkii khaalid dhammaan muslimiinta inta muuqayga aragay garansaba wara salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay maadaama ay maanta ciid qaaliya tahay oo fursaddii ugu weynayd ee ciiddii iyo aan isla helay nabadgelyadii oo taam ah oon berigii hore walwal
salaad mar ka soo socota aad aad walwali jirtay iyadoo aad ka walwalaysay rafaad ka soo horeeya rafaadka waxaa ka mid ah salaad mar ka soo socota adoo cibaado soo socda in dhibaato ku gaaraan baad lafahaagaadu aad uga yaabaysay oo culays ku soo gaaraan maantana waa free annagoo madaxweynihii deegaanka agtiisa ku tukanayna ayaan ciidina ka kaxna lahayn annagu garab tukanayna waa fursad qaali ah ka horna hal kiiloomitir ugamaanaan soo dhowaanay halka kiiloomitir haddii aan areeraha eego oon wax firfiriyo inay culaysi soo gaadhaan baa suurto ka lahayd laakiin maanta xorriyo xorriyo waxyaabaha kaleo ku farx geliyay maxaa ka mid ah waxay farx geliyay dadkii deegaanka oo mar qudh ah maalinta maanta ah si farxadi ku jirto dhammaantood telefoon intay qaataan ciidda dhexdeeda iskala hadlaya oo isagu iyagu sawiranaya ha isambalyanayo oo si xawriyaal yihiin mid waliba uu duubanaya dadkii salaada tukanayay waa fursad qaali ah.